kulanto wacan wanaagsan saaxiibadaan ku saaxiibnay channel-keena xulashada wararka maalin wanaagsan meel kasta aad joogtaan u diyaar garow muuqaal kale oo cusub oo ku saabsan wararka Soomaaliya iyo caalamka tiisa kale qodobada wararka ugu waaweyn ee waqtigan waxaa ka mid ah Ra'iisul Xasan Cali Qeyre oo markan qorsheynaya qorsho xilka kaga xayuubin lahaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya durba xurgufi khilaaf soo shacbaxaysa madaxweyne Dani oo laba arin dartida maanta u tagaya magaalada Boosaaso guddi loo xilsaaray shaqaaqadii xalay ka dhacday dhowso maraab iyo wararkii ugu dambeeyay halkaasii kulamada Ra'iisul Qeyre halka uu ka wado madaxweynayaasha dalalka Kenya, Cuba iyo Soomaaliyaba waxay baadi goob ay naqaatiir ajnabi ah oo Cuba u dhalatay kuwaas oo lagu aftubtay gudaha Kenya mursal oo hal arin u ballan qaaday labada madaxweyne ee hore Xasan Sheekh Sharif Sheekh Axmed waa maxay arintaasi qodobadaasi kuma kale ayaa qayb ka noqon doona wararkeena maanta kamidna qosaxibada ku xiran channel-kana subscribe iyo gambaleelkana taabos ay kugu soo dhacaan wararka iyo waliba warbixinada xiisaha badan halkaan soo gelino hagaag intaas u xayayna hordhaca kuwada ugu waaweyn saaxiibyal dhameystirka ayaan guddi geli doonaa wararka ugu dambeeyay dhuso mareeb iyo guddigi loo xilsaaray iyo qorshaha Ra'iisul Qeyre halka u gaaray wararka ka imaanaya magaalada dhuso mareeb caasimada galmudug waxay sheegay in kadib xalay halkaas ay ka dhaceen rasaaseen kooban oo dhaxmaray ciidanka dawladda iyo waliba ciidamada hoggaanka ururka ahla sunna iska horimaadkan iyo ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare kala duwan isku socodka gaadiidka ayaa xalay guud ahaanba istaagay laakiin maanta caaday uu ku soo laabtay inkastoo weli ay socdaan dadaallo dheeri ah ku saabsan sidii loo xali lahaa shaqaaqadaasi Ra'iisul Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo ku sugan magaalada dhuso mareeb isla markaana iska horimaadkan asaga uu ku soo aaday xilligu tagay magaaladaasi ayaa bilaabay in kulamo degdeg ah xal loogu raadinayo arintaas oo la qaatay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye saraakiisha ciidanka dawladda halkaas ku sugan iyo waliba dhinacyada kale ee sunna qayb ay ka tahay wararka waxa uu inta ku darayaa in kiiskan loo xilsaaray guddi baara arintan sida wax u dhaceen soo bandhiga oo ku saabsan shaqaaqadii iyo waliba rastaasi xalay laga maqlay bartamaha magaalada dhinaca kale ahla sunna waxa ay sheegtay in weerar lagu soo qaaday sida ay hadalka u dhigtay isla markaana la damacsanaa in waxyeelo la gaarsiiyo xildhibaanada ay soo xuleen ay ku mateli lahaa baarlamaanka cusub saraakiisha dowladda ayaa dhankooda waxa ay iska fogeeyeen in eedaasi ayagu wararkaas ay ka dambeeyeen waxayna sheegay in ciidanka ahla sunna wal jamaaca ay rasaasta ku fureen gaariga ay la socdeen askar ka tirsan ciidanka dawladda federaalka xilli ay marayeen agagaarka xarunta Inji oo ah saldhigga ugu weyn ee ahla sunna maahan markii ugu horreysay labada dhinac ay isku dagaalaan ama rasaas ku dhex marto dhuso mareeb bartamaha caasimada galmudug galmudug waxaa la ciriiraysaa mashaqooyin siyaasadeed aad u xoogan weli laguma guulaysan dhismaha guddiga habraaca doorashadan waxaa ka ilaaday waqtigii iyo habraacii ugu dambeeyay soo saareen oo ku saabsanaa waqtiga ugu dambeeya ee doorashada dhacaysa wuxuuna ahaa maanta oo 13-ka in uu qabsamo fadhiga ugu horreeya baarlamaanka taasoo u muuqata markan in lagu guul dareystay arrintan laakiin ujeedka ugu weyn ee Ra'iisul Qeyre halka u gaaray ayaa waxa ay tahay sidii xal buuxa looga gaari lahaa mashaqada siyaasadeed ee weli dhuso mareeb ka jirta Ra'iisul Soomaaliya Xasan Cali Qeyre waxa uu qorsheynayaa qorsho xilka kaga xayuubanaya taliyaha ciidanka booliska iyo waliba xubno kale sida ila xogogaal ah ay xogtana la wadaageen ila wareedii lagu kalsoonaan karo xafiiska Ra'iisul Soomaaliya Xasan Cali Qeyre waxa ay noo xaqiijin in Ra'iisul uu xilka qaadis ku sameyn doono taliyaha ciidanka booliska General Cabdi Xasan Maxamed Xijar balse uu diiday madaxweyne Farmaajo ayaa la rumeysay in qorshaha xilka qaadista taliyaha booliska uu ka hor yimid sida wararku sheegeen arrintan ayaa waxa ka dhalatay muran xoogan oo u dhexeeya Xasan Cali Qeyre iyo waliba madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taasoo ugu dambeyna gaartay heerkii ugu xumaa oo saaxiibtinimada labada qof ay ku kala tageen marka loo eego madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo laba qof oo saaxiibtinimo weyn ka dhaxaysa Jarnal Xijar ayaa laga duubay muuqaal xilli uu saxaafadda u jeedinayay ama xilli saxaafadda uu la hadlayay gudoomiyaha gobolka ana Duqa Cumar Finish asagoo ku amray gudoomiyaha gobolka in uusan sheegin tirada dadka dhintay kuwa dhaawacmay balse gudoomiye Cumar Finish oo si farsameysan u sheegay tirada dhaawacyada waxa uu sheegay tirada dhimashada ilaa hadda aan lahayn laakiin dhaawaca ay aad u badan tahay inkastoo Cumar Finish xilliga uu sheegay in ay soo gudbin doonaan tirada dhaawaca Jarnal Cabdi Xasan Maxamed Xijar ayaa loo magacaabay taliyaha booliska bishii Agoosto ee sanadka sii dhamaanaya wuxuuna ka hor imaaday dhowr qodob oo asaga iyo ra'iisul wasaaraha isku qabteen sidoo kale waxa uu la tilmaamayaa asaga ra'iisul wasaaraha inaysan isku fiicneyn oo khilaaf iyo kala aragti duwanaansho ay soo kala dhex galeen sida ila xogogaal ah ay xogtan nala wadaageen qorshaha safarka Boosaaso ayaan eegi doonaa madaxweyne Dalin
laba arin ayuu maanta boosaaso u gaarayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdillaahi Dani. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdillaahi Dani maalmahanba socdaalku waa maalmahanba ku sugnaa magaalada Garoowe caasimadda Puntland ayaa saaki waa mabaxay magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari si halkaas u gaaro xal looga gaaro arintan. Madaxweyne Saciid Cabdillaahi Dani oo ku sugnaa Garoowe ayaa safarka Boosaaso kadib waxaa la filayaa inuu tago gobolada Puntland gaar ahaan gobolka Gardafuu oo socdaalkiisa uu ku qotomo oo dhowr cisho halka uu ku sugnaan doono magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Bilihii la soo dhaafay waxaa ka jirta xaalad amni darro ah oo saraakiisha ammaankuna sheegeen in khatar dhanka amni ay jirto. Arrimahan ayaana bilaabatay kadib markii qalalaaso maamulka dhexdiisa iyo waliba odayaasha dhaqanka ee Boosaaso ay aad kaga soo horjeesteen maamulka Saciid Cabdillaahi Dani. Labada safiir waa safarkii uu ku tagay gobolada Puntland ee gaar ahaan waliba gobolka Gardafuu ayaa waxa uu ku aaday si gobolkaasi oo ah xilli gobolkaasi uu ku jiro marxalad go'doon ah uu ka go'ay Puntland marka loo eego wadooyinka galaya gobolkaasi oo ay jireen roobab aad u xoogan taasoo keentay gudaha gobolka aan la tagi karin gurmadka ah lagu gooyo diyaarado. Waana sababta madaxweynaha hadda u tagaya halkaasi sida ila xogogala ay sheegeen. Waxaana madaxweyne Dani uu sheegayaa in halkaasi uu kadib markuu tago doonayo inuu la kulmo qaybaha kala duwan ee bulshada si in ugu badnaan loo dhiso wadadan hadda roobka uu burburiyey. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdillaahi Dani ayaa hore u sheegay in Puntland ay dagaal kula jirto xubno ay ka mid yihiin Daacish oo mararka qaar falal amni darri ah ka geysta gobolka Bari. Daacish ayaa la rumaysan yahay in dilalka ugu badan ee ka dhaca gobolka iyadu ay geystaan, sida madaxweynaha Puntland Saciid Cabdillaahi Dani hore u sheegay. Magaalada Boosaaso waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu badan ee ka dhaca dilalka Puntland, kaasoo lagu dilay saraakiil, mas-uuliyiin maamulka iyo weliba shakhsiyaad kale oo caan ah. Madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Cuba waxay baadi goobayaan dhaqaatiir u dhalay waddankaasi Cuba oo bartamihii sanadka lagu afduubtay gudaha Kenya. Madaxweynaha dalkaasi Cuba ayaa sheegaya in wadahadal dhanka qadka telefoonka uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo waliba kan Kenya, isla markaana ay ka wada hadleen dhaqaatiirta la afduubtay ee la sheegay in lagu hayo qaybo ka mid ah Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka madaxweynaha Cuba waxa uu sheegay in inta badan la wareystay oo la baadi goobay dhaqaatiirta ay ogaadeen in lagu afduubtay gudaha Kenya laakiin loo gudbiyey dhanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in labada madaxweynuhu ka dalbaday sidii arintan ay xiriir toos ah ula sameyn lahayd dhinacyada lagu tuumay afduubka si hoosena loogu shaqeeyo sidii xorriyadda u heli lahaayeen dhaqaatiirta u dhalatay Cuba. 12 sanadka 2019 ayaa rag hubeysan waxay duleedka magaalada Mandera ka afduubtay laba dhaqaatiir u dhalatay waddanka Cuba xilligaas oo ay dileen askari ka tirsan booliiska Kenya oo ilaalin ka hayay dhaqaatiirtan. Afayeen u hadlay booliiska Kenya Journal Woman waxa uu sheegay in ay dableydaan ay wateen laba dhaqaatiir u dhalatay Cuba ay afduubteen ina la aadin dhanka Soomaaliya. Waxaanu sheegay dabladaas ay u maleelayaan in ay ka mid yihiin ama ay ka tirsiin ururka Al-Shabaab sida uu sheegay sarkaalkan. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa hal arin u ballan qaaday madaxweynayaashii hore ee dalka. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo xalay gurigiisa kulan gaara kula qaatay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Shariif Sheekh Axmed ayaa ka wada hadleen marxaladda siyaasadeed ee dalka xilligan uu marayo. Arrimaha ugu waaweyn ee diiradda saaran ayaa ah qorshaha la xiriira arrimaha siyaasadda iyo weliba marxaladda oo xilligan dalka marayo. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa xubnaha madasha xisbiyada qaran oo labada madaxweyne ay qayb ku jiraan, xildhibaano baarlamaanka ka tirsan, siyaasiyiin iyo weliba xubnaha kale ee saamilada siyaasadeed. Sidoo kale hoggaanka madasha iyo weliba afhayeenka golaha shacabka ayaa ka wada hadlay arrimo ku aadan sharciga doorashooyinka qaranka oo ay ka gudbeen cabashadooda ku saabsan qodobada muddo kororsiga ah. Ilaa lagu kalsoonaan karo channelkiina waxay u xaqiijin in gudoome Mursal uu ballan qaaday in madaxweynayaashii hore uu ballan qaaday inaysan dhici doonin wax muddo kordhina oo ku saabsan hay-adaha sharci dejinta iyo weliba fulinta. Wararku waxay sidoo kale inta ay ku darayaan in la isku raaciyo si wadajir ah loogu shaqeeyo horumarka dalka, gaar ahaan doorashada soo socota 2022. Waa kulankii ugu horreeyay ee labada dhinac yeeshaan, waxaana muujiyay in xiriirka cusub ee bilowda ah madasha iyo weliba gudoomiyaha golaha shacabka. Shirkan ayaa sidoo kale ku soo aaday iyada oo muddooyinkii lasoo dhaafanaa hoggaanka xisbiyada dalka iyo madaxda dowladda federaalk iyo xildhibaanada baarlamaanka federaalkaba ma ay eedeen xoogan iyo weliba walaac ka muujinayaan qorshaha falsafadda muddo kororsi inay sameystaan hay-adaha dowladda. Waana digniintii ugu badnaa
ee laga digayay in madaxda dawladdu ay sameeyaan waqti kororsi, taas ay walaac badan ka muujeen xubnaha u tartamaya xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Sharciga doorashada dalka oo dhowaan un baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen ayaa la filayaa in uu saxiixo madaxweynaha Soomaaliya. Ugu dambeyn, sharcigaas markuu saxiixo waxa uu noqon doonaa sharci dhaqan gala, kuna soo baxa faafinta rasmiga, waana sharciga hagi doona doorashada Soomaaliya 2022. Warbixintan ayaa ugu dambeysay guud ahaan wararka aad ka daawanaysan channelkeena xulashada wararkan, halka ayaan ku soo gabagabeynayaa saaxiibada wararkan kan xigaantan ku kulmi doono. Nabadgelyo.